markeenu madaxweynaha u galay waxaan isla argeysiyay buu mataaneynayaa iyo jigjiga uu xoranayaa labadaa noo mataane ma reer saaq iyo ciidda galad mataaneysay buu waxa ku yidhi Soomaaliland iyo waxaad mataaneeyay Soomaaliland iyo Itoobiyaan mataaneeyay baa yidhi waddadan waxaanu doonaynaa inaanu xoog badan saarno madaxweynaha iyaga cawaqabe Muuse Biixi Cabdi waxa uu diyaar u yahay inuu isaguna wax badan ka qabto Cabdicasiis Agweyne Maher ku xigeenka hore ee Hargeysa ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi magacaabay gudoomiye ku xigeenka gudida qandaraasida Soomaaliland war saxaafadeed Goorlooyd ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliland oo nuqul ka mid ah soo gaaray telefishinka Somali Cable ayaa siyaasigan oo miisaan culus ku leh xisbiga kulmiye loogu magacaabay ku xigeenka gudoomiyaha gudida qandaraasida Soomaaliland waddadaa waxaynu ka codsanaynaa qosolka iska daaya waddadaa waxaan ka codsanaynaa inuu baatroolku maraanu doonina baatroolka laga soo saarayo dowlad deegaanka waa burtu mari lahaa annagana kalluunka ceel sheekh iyo kalluunkiisa cabsheegi wasiirkayga barbaraba halkaas ay idii soo mari doonaa